بسم الله السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت له ومركلي مقال عصب برتن هذه قد يجينا نوى برتني وبرتني وبرتن كل مجرني وبرهن في شيال هذه يوم ها سنتين كسود وهذا ما اللي ينكش عليه هاي ولا له قلبك سيشر قريب برنامج أصحابته لو ذاقة قناة كسبسكرايب إنه صار ويا مركك هو هذا إلهي بانو مهد علينا مهد كم ويا ميسا وين دنيا الأمانة مرة بعدنا وحوي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وكسلينه مركز دعاء هذا يكون تاعي حل صلاة ذات استاج إن شاء الله سوتكو كدي من إسو كان سي إنه أنا كأجا مشغول إن شاء الله صلاة ويا قصة ذني شاك ذني وقيبت الصدحات وحين أمر يسي قبل يو أضيع حق كلها أنت ويل كيسي أصدقني أضيع وقبل يتوري كل الص أرضي قبل يوع عرفتي ترى أساسا سوق هذا لا بد عقود بان ركك قاضي مركان أركي أبو توري يقول سورته يوع عرفي قلب دي وعي شفتي وح إيسو بحذي مركا أب إنوسن إيربين سيدة بتوت الجور إنوسن إيربين سببته مرنا وايد ليه نبر بيقول افتي مرات كينا توري بدهم عينه يقو آسه لبع عقود ما أقول بهن شيء وقت أقل الله عذاب إلى هاي يقو بحيي وذاك الوقت أقل الله عذاب وأجاذي بيتري أب إنوسن إيربين وح مستقبل إن أنا أنا وأبط براء بن آمني نيدي ذا ساساك شبيتري واسكو هوي واقرع مي بيتري هوي الله الله هوي أفعد بي وحي قتري أبها وحو كفكرة يا وح كلامها 1 point هل بوينت وكفكرة يا أو أه ما أنت نيكا كو قرسدا هانتي دادا إساقا يالانايا عرورتي سياسنا بنام بي كامري دونان هل قف أو شقيستانا مجرم مان لي عررتيا إسكتكتيا ميلك لآديا دافاها عالم كقشيا أضي كو طالة دوني دا ميل ألالي ميشا دون تتكعد اختيار بالله هذا هدا كقوري سيد ودن كان يهدي هذا كقورين أضي كو طالة لكن وحن كو عدينا يا رمت كو شيقيا أبها قول كو مرابا ويقو صعود عضي بيتري مركا واحقيق سيدي هو يضينا وإي عضي سي قوان بان قاري بيتري مركا قوان كان قاري وحوه يا بيتري مركا أنو قبر وذا ذا بانا هاي واحد شابانا هاي خوف استران وإذب كو تشوكتانا هاي وقول قول ذا سي أخلاق لا وأسلوبي سن كو تشوكتا ما هي قبر مقرانا يساي السوق هذه كرتها نم أيسن أوجين إنه جورسده ما هي قبل السوق هذه كرتها أروس وحن لجان كرا أروس مجال هذا عقف كليكته كان وقيمها إيقاعها بدن بان لجان كرا مركا اسمله هو قلبي يكون مشرته ما أنت لوم لومه لكن مالك أو حي كده بيجي جو أنكاس واقع ليبتر هو يضي مركا إيشكتي een abe ayaa mar labaad baytiri mar labaad odayaashi ayaa dib ugu soo laabtay odaygii iyo magaranaysay rag u wato ayaa dib ugu soo laabtay qad aan buuso istaagay galal loo dhan yahay baa lagu ulaygu weydiyay baytiri wuu diiday umar rabo wiil kasbiir midiriisaha علي أدي أنا خبينا نقول بو إللي يهاي كاس هذا هبل هذا إيجا سودوني لهيد كوم ديدين هبل ولكن هبل ورهبل محوط نوي وانين قنع الصداع وانين اللي يقان وانين معقولة وانين أهل الدين وانين بني آدم كتتك أوفي عنا محوط نوي ماي وضيقا وإسقارينا يا بور بو إسقارينا يا وابديد بيتر ان وضيقي بان لحظ اللي بيتر وحان اللي لقيسو adeer sida aad sheegtay aabahay baa tahay awl boqof weyn baan aha een aabahayna wanaagiisan rabay sharaf baan rabay wuxuu ugu kalifaya dhocilihiisa yar yar sida yeelan tii ugu dambeysay shalay shalay tii ugu dambeysay meed maxaa ugu dambeysay la yiri ka hadal la siisido shalay tii ugu dambeysay oo yarayd oo lala fakaday oo lala maqnaa 7 bilood oo iyadoo xamilada ah sidii markii laga soo dhargay sidii duufkii fiiq dhaf la soo siiyay oo guriga lagu soo aqturay
oo meel uusan ku haynin oo leeyahay ilmaha caanihiisa ka bixi hadda ili saasoo kale buu rabaa tabtii baana yeelayaa anigu waxaan rabay inaan noocaa noqdo laakiin hebel yaa anigu adeer odaygaas bay tiri aniga waa saaxiibaannahay waa aabbahay booskii aabbahay laga rabay booskii aabbahay la iiga rabay inuu istaago odagaas odogeeya baa taagan ma garanaysaa ninkan aniga aan rabaana waa nin af gaaban oo aada u edab badan odaygu wuxuu yidhi markii labaad adaa iga diiday ilaa intuusan marlabaadka ku noqon iyadaa soo khasabtay inay ku noqdaan oo ragu ku haysto keligii maadaama uu ahaa iyadaa ku khasabtay markii horeba anigu waanigii ku yidhi adeer isla gooya ismeharsada waxay tiri markaasaan baxay duurkaygaasaan soo galay waa soo meharsaday ninkii waa ismeharsanay bay tiri haddaan ismeharsanay xaas baan noqday laakiin guri ma deganay guriga hooyaday baan deganay waxay tiri waxaan bilaabay boqcaddii uu intaasoo boqol oo jeer igu qabsaday oo dhulkaygana ugu muhiimsanayd oo aan waagii $80,000 aninka kaga khiyaamaysta iska khiyaamay ahaydee oo muhiim ah oo santarka magaalada ah oo meheradayda ku dhow oo fiyaalo ah baan dhisay bay tiri horeyna waxaan ka dhisay bay tiri dukaamaan ugu talagalay gadaalla waxaan ka dhigtay bay tiri 200 iyo musqul khalaas albaab gooniya laga soo galo hada wasalaam oo gadaala qaybtan xaggaan u jeediyey meherado waaweyn oo qaab waxaan u dhisay bakhaar dukaan bakhaarna ma aha laakiin macnaha saan wuxuu u yahay 5 mitir buu u yahay sidaan 5 mitir baan ka dhigay bay tiri gadaalla waxaan ka dhigay bay tiri 8 mitir waa hool caadiya bakhaar buu noqon karaa dukaan bakhaar weyn buu noqon karaa wax kasta waa suuqii halkaa markaan gacanta saa uga jaray oo kireeyey buu wuxuu igu yidhi aabe bay tiri markaan gacanta ka jaray buu wuxuu igu yidhi wiilkiisa weyn bay tiri oo qardaaduba oo la yaqaan oo isagoo leh banaanka laga soo qaado oo khamri iyo wuxuu doono daldalaya oo la garanayo buu wuxuu yidhi maandhay ninkaasi 11 ciyaala buu leeyahay waana ninka aad aragtay nooca uu yahay waa aabe bay tiri ninka saa igu leh waxaan rabaa guryahaas inaad ninkaa ku saxiixdid waa markaan gacanta ka qaaday inaad guryaha ninkaa ku saxiixdid naag wuxuu dhalay ee naag wuxuu qabaa qiimo galah naagtu iyadaa caruurteeda biilata waxaad ku tartaa adiga waa wax iska yar wax badan ma aha waxaan ku yidhi aabe anigu cidna ku saxiixi maayo xoolo aan leeyahay anigaa leh xoolahayga aniguna hebel addoon ilaahay iyo isaga u sameeyey ma ahi adaa xaqigu leh adaa aabbahay ah anigii hooyaday iyo aabbahay haddaan dhintana dhintay oo idinkaa xoolahayga leh haddaan noolahayna xoolahayga daaba anigaa leh mustaqbaal baana rabaa iyo aayo aniguna xoolaha uma tabco dad aniga i dhali karo walaalahay iga waaweyn anigu ma aha inaan u tabcay maantana naag weyn baan ahay yaan lagula yaabin gurigii bay tiri alaabtaydii qol baan deganaaya alaabtaydii baan soo rartay jig waxaanba soo degay bay tiri gurigaygii baan soo degay waa gooyay habeenkii koowaad heblaayo ma iimaan xaggee hooyaa u sheegtay bay tiri hooya waxay tiri gabadhaasi qof tashatay weeye gurigeedii bay degtay guriga ay dhisatay ayay degtay oo qayb ka degtay waxay tiri waa soo wacay maayaawi leeya tiri wax kale imale imow sabab baad keligaa gurigaa u degtay maxay tahay naya si afxumadee afxuma leh naag keligee degtaa waxbay qarsanaysaa waana runo waxbaan qarsanayaa bay tiri ho waxaan qarsanayaa dee markaa ninkii baan soo guursaday mogta waxbaan qarsanayaa waa koogahay maxaa qarinaysaa oo aab waxba qarin maayo anigu qof weyn baan ahay ikhtiyaar baan leeyahay xor baan ahay hantidaydii weeye gurigaygaan degayaa bay tiri idinkuna kiinaa deganaada dhulkay leeyihiin bay tiri dhismaha anigaa leh
dhismahan ay degan yihiin anigaa leh, saddex wiil baa waxay degan yihiin guryo aan leeyahay. Ma fahanti meel private guryo kale aan lahaa bay tiri. Private baa English iyo wax lagu barto iyo macad baa ku yaala bay tiri. Mid walaalkayho fiican bay tiri oo nimankaba ka soo baxay oo gabar aad u wanaagsan qaba oo saddex ciyaala leh, baan waxaan idhi ka qaado kirada iyagana dayactirka guryaha ilaali. Marka bay tiri ciyaalo iyo waxbaa dhigto oo waa la jijibiyaa bay tiri guriga, wuuna dayactiraa kiradana wuu ka qaataa, ninkaasaa ugu fiican bay tiri. Marka kaasaa ugu dhow, ma siin adigaale ma oran, laakiin kirada ka qaada baan. Waxay tiri waxaa nagu kala dhacay dagaalkii dunida ugu weynaa baa dhacday, guuritaankiibuu aabba ii diiday. Ma guuri kartid? No. Ma guuraysid? Ma guuraysid? Haddaa maqlaas waa ku imaanaya. Ganjeel baa ii xiran bay tiri, silig baa kor ku xiran, meel laga soo geli kara ma jirto. Meheradaydan joogaa meheraday meel kaleeto oo meherad gabadh yarta ahayd oo inaabtiday ahayd oo meesha yar ii gedi jirtay ayaan bay tiri meel kalaan furay oo gacanta u geliyo. Nin baa guursaday, laba caruuray leedahay, shaqaalaa u jooga, nolol xayaatay ku nooshahay bay tiri. Reerkoodina waxbay tartaa, shaqaalayna ani ii tahay, anay ii shaqaysaa, xoolihiina saasay u kala dhigdhigaysaa, imana khaainto. Waa gabar sharaf leh, ninka qaba oo iyada qaba dukaanka buu shaqaale kale yahay iyadu la shaqeeya. Wiil yaro macnaha shaqaale la ahaan jiray bay isguursadeen, meeshay ka wada shaqeeyaan. Laba ciyaalay leedahay, guri bay degan tahay, shaqaalaa u jooga, caruurteeda u haya, iyadiyo ninkeedaa meesha ka shaqeeya, dhaqaalahan aanaa le bay tiri, hantida aniga leh. Gabar yar baa saa u raaxaysanaysa bay tiri oo inaabtadayaan anigu keensaday meesha. Anigii xaqan lahaa, hantidan lahaa oo ahaa maanta qof ma garanaysa ay la rabay inaan sidii la doono hantida ugu kifaaxana, magaaladiina kama tegi kara bay tiri. Dhaqaalo waaliyo iga soo gala, il kastoo dhaqaale ah lug baan kula jiraa, meelo badan baan dhaqaale lugu kula jiraa oo reerkani aysan kaba warqabinba, sheerar badan baan ku jiraa, intan ay iyagu arkaan maahane hanti ka badan baa iga taala. Waxay tiri gurigii muddo saddex bilood afar bilood ah buu odaygii maruu albaabka soo garaaco, maruu birta uu haysto la dhaco albaabka, naw naw, nabarro waaweyn buu ku dhuftay albaabka, gow gow gow, oo dadku inta kusoo baxaan yidhaahdaan war hebel maxaa kaa qaldan, uu yidhaahdo ha laga soo saaro, uusan xishoonayn odaygii dagaal. Markii dambe bay tiri waxay dani keentay iyo kalgacal baa ila dirsay, dan baa u run sheegtay. Wuxuu gaaray bay tiri casarkii markay tahay inuu yimaado dukaanka oo dabada iga kaxeeya oo guriga igeeyo mararka qaarkood. War muddo afar bilooda baan ka nasan waayey oo ka joogi waayey oo ka jiif waayey oo uu rabaa inuu guriga igeeyo, bimacnaa waa iwaardeynayaa. Ninkaasna waa iqabaa, afku waa xiran yahay, inaan sidii gabar yaroo tuugaa gabdhihiisu siday u dhaqmi jireen oo loo guursaday, inaa anigana la ii guursado isagaa khasbay bay tiri. Sharaf ii diid, wanaag ii diid aabahay, khalaas. Waxay tiri waa dhaqaajiyey, iga ka ogolaaday. Waxay tiri waa raacaa gurigaan tagaa, markaan guriga tagan dhag qolkiisuu gelaya, annakan hooyaan iska galaabay, waa soo siibtaa gurigaygan cuqsoo iraahdaa tuuganimo hebel. Haa, ninkeygii bay tiri, ilaa nin baa qabee. Haa, haddaan soo socdaa dhowahay, hareerahaas waa iska fiirinaya. Shug shukulub buu soo galaa guriga, hoosaan ka xiranaa, qam iga tag. Nolol noocaasa baan waxaan ku jiray bay tiri afar bilood. Afar bilood kadib baa dar ilaahay islaan habareertay baa timi, islaantii habareertay ahayd baa waxay aragtay odagoo qaylqaylinayaga, markaasay la hadashay. Islaantaa habareertay bay tiri iyadaa waxay si hooyaday iyadaa siisay, iyadana waxa qaba bay tiri laftigeeda waxa qaba adeerkay oo aabbahay koriyey baa iyada laftigeeda qaba. Waxbuu ka maqlaa, waxay tiri war heedhe
gabadha de iskaga leexo iska daa gabadha habariirna waa ii tahay tiri soo maahan dumaashidiina waa tahay isaga war gabadha ka leexa baan ku yiri bay ku tiri bay isaga leexo gabadha ha kaa dhaqantee daa hadda ma nin bay guursatay maya waxbay qarsanaysaa war waxay doontaa ha qarsatee gabar ilaa waa guuru jooge adigu maxaa rabtaa kuma odhan karo iyada marka guuru ma rabo laakiin islaanta waa ku yiri oo hooyadeed macnaha hooyaday wuu ku yiri laakiin habaryar kuma odhan karo habaryarse waa og tahay oo walaasheedaa dee u sheegtay laakiin iyadu uma caddayn karo calaa iyo kulli xaal si kasta ha ahaatee habaryar bay tiri hadalkay la hadashay iyo magaaladii iyo odaygii oo la leeyahay oo gabadha maxaaka gabadha ma garanaysaa noloshiinaba gacanta ku haysa ilaahay ka sokow maxaa laydiin daba dhigay iska daaye caruurihiisu caruuraha ilaa iskuulkan ka bixiyaa bay tiri intaasoo iskuulkii waxaan bixiyaa bay tiri dhowr iyo labaatan caruura iyo soddon ku dhowaad baan bixiyaa bay tiri bahalkood iskuulkood iyo dugsigood iyo abaal iyo ajartoona laguma hayo cadaadiskaas baa laygu sii haya calaa iyo kulli xaal wuu malaynaya gabdho badan oo hadda muuqaalkan daawan doonaa inay barnaamijkaas hadda ku jiraan ama soo mareen waayahay sababtoo ah waa wax inkastoo aysan waalidku saa u wada fekerin balse waalidiinta qaar nooca u fekeraa way jiraan waxay tiri isqarsanay jukulub waxay tiri dhag uur baan yeesh waa iska yara xanxanuunsaday bay tiriyo walaac walaacayo ka baxayo anigu bay tiri guriga hooyo dee wuxuu isin mayo bishii baan mar tagaa uma xiiso aabbaa jooga uma xiisayo bay tiri caruurtan oo dhan bay tiri khalaas kii ii arkaa way icaayayaa way aflagaadinaya hal qof oo xataa wanaag walaalnimo ii hayaa ma jiro bahalkii baa la ii yaqaan bay tiri bahal baa la ii yaqaanaa waa iska aamusay bay tiri aniga uur baan yeeshay waa iska gurigaygii baan iska joogaa hooyo iyo waa soo booqdaa waxay tiri marka waa qof dheer oo lafaweyn waa xijaaban tahay maryaha waaweyn bay qabtaa lama arko uurkeeda ilaahay waa u qariyey cid ka warqabtaa inay uur leedahay aan ninkeeda ahayn iyo odaga soddogeeda ma jiro odagaas waa aabbaheed waa ka warqabaa laakiin qof kale kama warqabo fool baa iqabatay bay tiri saan waa wacay dharag hebelow fool baa ihaysa gaari baa laygu qaaday cusbitaalkaa la geeyey wabay hooyay ma oga inaa uur leeyahay walaal ma oga aabba ma oga habaryar ma oga eedda ma oga cid og ma jirto aniga iyo ilaahay iyo ninkayga iyo odaygaa soddogay ah oo uu ninkaygu ku yiri aabba uur bay gabadhi leedahay waa fooshay fooshii baa marka igu adkaatay bay tiri dee gabar baan ahay marka igu adkaatay baan yiri hooyaha laygu yeero bay tiri hooyoy hoosta i geli baa ka dhacday hooyoy hoosta i geli mar allaaliya markii caajadii adkaatay oo igu cakirantay baan yiri hooyo madaxana dhulka la dhacayo bay tiri fool waaliyan ay hayso oo aan maalin dhan iyo habeen foolanayay baan ir hooyo waxaan ka baqay bay tiri inaan dhinto hooyaha laygu yeero gaari buu la soo orday bay tiri guriguu yimi ilaahay amarkii aabba waa maqnaa albaabku gargaraacay maamadii meeday waxaa usoo baxay cunug yaroo ay ayeeye u tahay baa soo baxay waxaan rabaa heblaayo maamadii baan rabaa markaa ayey hebel baa kuu taagan albaabka marka oy saa ugu yimi wuxuu yidhi wiilku waa qarinayaa waxbaan kuu sheegayaa cunugaan iska kaxay baan buu yidhi markuu naga agtegi waa isaa noogu agtaagan yahay waa baqayaa buu yidhi ilaa markaa odaygiinu guri ku jira iyo ma ogi maogtay buu baqayay dee markaasuu yidhi haye markuu cunugii baxay baan waxaan yidhi heblaayo xataa inaan qabo ma oga heblaayo cusbitaalkay taallaa waana foolanaysaa hooyaday igi anti waa jaajaysa
iyadoo kabala bay waxay damacday inay gaarigii gasho ma kabihii soo qaado anigii baa helaysha cunug yarkaa waxaan u sheegay buu garan waayey sababtoo ah waa nooc dee ma garanaysa anigana lafahaygo cadcad bay itaqaanaa maamadu waxaan u sheegay inaysan bayn noqon karin way og tahay halhaleel waana hooyo oo sibay uga shakisnayd sibay ula weynayd ma ogtahay xanuun xanuun iyana waxaan waa ku tuumaysay guriga ay degtay iyo goonida ay degtay iyo laakiin cid ka shakiday iyo cid war sheegtay midina ma jirto waxba lama oga kabihii bay halhaleel ku soo qaadatay islaanti waa soo qaaday waa keenay gurigii baan keenay waxaan keenay cusbitaalkii cusbitaalkii markaan keenay mise hooyadeed mise tii baa foolanaysa islaantii baroor bay iska qabsatay qur-aan bay ku akhrisay caloosha taataabatay bahal wiile wa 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 wiil bay dhashay gabadhii waxay tidhi wiilkaygii markaan dhalay alxamdulilaah xaajadu waxay maraysaa baraka malay waxba lagama qaban karo markaa saan anugu isleeyahay bay tidhi waa baraka ma lahan xaaladdu waa cakiran tahay waa taagan tahay hoos bayna soo galay hooskan ka leexanaynahay kowde xaaladdu waa cakiran tahay waxaan anugu markaa gallad ilaahay baan taagnay waa tidhi xanuunkii xanuun imahayo waxba imahayaano waa alxamdulilah waa fiyoobahay wiilkaygii baan soo qaatay gurigaygii baan la soo aaday bay tidhi aniga kay hooyana gurigeedii bay aaday hooya waxay tidhi odaygii bay u tagtay waxay tidhi gabadhii waa umushay yaa umulay yaa wey waxaa umulay yaa qabay wacalmiyaa yaa dhalay odaygii bay tidhi madaxii isku daran caadi uu noqday warrinkii aa u diidi jirtay oo aabbihii kaa soo doonay oo qabiiladu kuugu timi baa adeera guursaday hooyaday markaasay xoogaa daba yeelatay energy iiga leexa gabadhayda inta kale baa alla kaa qaaday iiga tag baaba soo istaagtay hooyana waa soo istaagtay nin waxaasi maraan ma aha islaantan waa islaan uu dhinac intay isaga ritay baaba'saday toban uu ka dhalay oo miskiin ahayd oo gacanta haddii afka loo geliyay aan qaniini jirin waxba baala xoofta ay samaysay miyaa ka celinaysay maana iga celin kartaa waaba kan baala xoofteedeedu waxba yeeli mayso mikrofoonka iga dhacaya baala xoofteedeedu waxba yeeli mayso odagii wuu isa soo qaaday wiilay dhashayaa gabadhii baa la guursadayaa wiilay dhashayaa anigu intay uurka lahayd ma ogeynaa lama aroosinaa magaceedii bay dishayaa wa ma garanaysa odaygu waa soo orday hafhafhaf gurigii buu yimi lugtiisii qalloocnayd isagoo dhinac dhiganaya albaabkii buu guriga ku soo garaacay bay tidhi baakooradiisii waa aqaanaa bay tidhi gaw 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 waa ogahay qof kale oo ilaahay uumay oo nooca albaabkaa u qaraaci karaa inuusan jirin albaabkayga ganjeelkayga waa caan bay tiri nabaraa ku yaalla isagaa ku dhuftay cid kale kuma dhufan waxay tidhi gaw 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 anigana bay tidhi farxad adduun iyo nimco adduun baan ku jiraa waa gartay bay tidhi inuu aabbe yahay farnayaa far waa la dhalaay waa la dhalaay buu intuu dhalay iyo intay sii dhaleen haddii laysku daro konton iyo labo weeye bay tiri konton iyo labo kaygan wiilkaygan baa ku konton iyo laba a markaas bay tiri isagoo intuu dhalay iyo intay sii dhaleen wiilkan anigu dhalay baa duriyadiisa konton iyo laba ku ah intaa kale oo dhan caruurta ay dhaleen oo noocay doonaan ha ku dhaleen ha dhaleen waa u wada dahab wiilkayga yarina wuxuu u yahay wacal la dhalaay wacal baad dhash magaaladii oo dhan bay soo baxday meeshu waa suuqii waa magaaladii dhexdeedii waa meel haddii ummaddu la yaab ay ku noqonayso oo dadku dee ay dhahayaan heblaayo lay garanayo albaabkii wuu jijibinayaa gow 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 waxay tidhi niman albaabka waa ka furi waayey niman boolis ah oo nin nin harga xaday hargo xaday loo soo diray oo kaxaynaya
baa waxay arkeen odagaan sidii isu kala dilaacinayo oo albaabka u garaacay u jijibinayo. Mid askariya baa yidhi, duqa duqa, maxaa albaabka u jijibinaysa? Sabab taasu inta u fiirsheyna maxaa kaa galay adooga iyo adiga waalidiintaadii labaatanaad? Gaari baa xagga u yaalla, iyagu albaabku luuq buu ku yaalla, luuqay soo galeen, laakiin waa isla suuqi macnaha luuq waxaan ka wadaa shaaraca weyn buu gaarigu u yaallaa. Markuu caytamay bay dhaafeen, lix iyo bay gaariga ku saaran yihiin, laba nin baa ninkan doonaysa, lix iyo bay ku saaran yihiin. Warbixintii uu midhaa gudbiyey waa soo laabtay, lix nin baa u yimi, waaba la gartayba, ooy xaaji lugay maxaa dhacay, maxaa guriga u jijibinaysaa? Kuwii buu mid ka gartay ay qaraabo yihiin oo la socda, qaraabaan nahay bay tiri, sheekada dhan waa la socdaa, inuu aniga idhibo waa ogyahay, waxaasoo dhan waa ogyahay, guriga inaan ugu leeyahay waa ogyahay, isagu inuu aabbahay waa ogyahay, wax dhan war naga taga buu yidhi walyaa, war adeer hebelow, gurigan maxaa ku jijibinaysaa? Maba u jeedo bay tiri askartii, gacantaa lagu dhegay bay tiri, dhab waa xiran tahay baa la yidhi, niyo waa xiran tahay, waa isdhifdhiftayo, gebigiisiiba waa la qaabtay, waa la qaaday, tooray xunuhu sitay baa laga qabtay, birtiina waa laga qaaday, gebigiisiiba saa inta loo qaaday baa waxa la dhex fariisiyey, anigu lama hadlin bay tiri, boolis uma dirsan, ilaahay baa khasbay, rabbi baa wax wada, qadarta ilaahay baa wata moogtay, ilaahay baa nimanka khasbay, laakiin halkaa nin oo qaraabada ah madaxna u ahaa nimanka meesha mareeyey, qaraabana ahaa oo sheekadoo dhan ogaa baa madaxu ismaray, qaati billaahina wuxuu ka taagan yahay kuwuu dhalay, qaati billaahi oo saliga isku naceen moogtahay, odagii jaanis buba kula aaya nab nab, sheekadana wuu la socdaaya, ilaahay baa ii adeejiyey bay tiri, kursigii dambe baa saa loo geliyey bay tiri, oo dhab labada dhinac baa askar laga fariisiyey, odaygii ummaddii oo arkaysa baa si fool xumo ah loo qaaday bay tiri, oo askartii qaaday saliga lagi. Oday Soomaaliyeed waa lala kacay bay tiri, ma soo bixin ceeb bay tiri, aniga dhogortaa igu dhegan, meesha magaalada dhan bay isugu soo baxday, wacal bay dhashay, wacal bay dhashay buu leeyahay, dadku ima ogeyn in lay qabo, arooskayga cidi ma ogeyn inaan inan ahay waa lay ogaa, dadka oo dhan heblaayaa wacal dhashay, dhiin dhiin dhiin, fool xumo adduun iyo dhibaataa bay tiri taagan, allah ceeb weyna inaan sun cabbo bay tiri, baan go-aan ku gaaray albaabkan imi bay tiri, ma ogi waa la qaaday markaa, albaabkan imi bay tiri, saasaan u fiiriyey daloolka, mise hadalkii baan maqlay, la qaadiyey askar baa qaaday, wallaahi billahi dale, maxay tahay ilmahay dhashoo la sheegayo, dadka qayb yar qayb yar oo aan macno lahayn oo cusbitaalka iyo soonaha iyo qaraabadii wiilka iyo baa ogaatay, markaa waa wax la ogyahay, laakiin suuqu wax laga ogyahay maaha, because aroos aan leeyahay iyo dhadhadho iyo meher iyo midna lama arag, aabbahay oo wacal sheegayana waa la arkay, waa igu jidowday bay tiri, wacalkii baa igu jidoobay, albaabkii baan furay bay tiri, saasaan u fiiriyey dadkii bay tiri, inay bahal arkeen kama duwani bay tiri, bahal inay arkeen kama duwani, waaba la kala siisiibtay, markaasaan gabar baan arkay, heblaaye yaa kaxay, markaasay tiri, aabbahaabu askar baa kaxaysay oo muxuu guri kuugu jabinay, maxay tahay ma adaa ilma dhalay, anuun u jawaabin bay tiri gabadhii, anuun u jawaabin baan albaabkii hoosta ka xirtay bay tiri, ilaa maanta dhan wuxuu ku hadlayana waa maqlaaye, waxay tiri waxaan ku fakeray maanta haddaad dhimatid hantidaada oo dhan ilmahan yar wiilkaana lagu qorayaa, nimankii uu xoolaha u rabay oo dhan horta daaqadda ka baxeen, hal xabba kuguma yeelanayaan, wixii aabbaha dhaxal u qaadanaya oo u yeelanay xaq ama hooyada u yeelanaysa iyada ikhtiyaar, laakiin ninkaa ku qabay iyo ilmahan baa xaq u yeelanay, oo weliba de ilmahana yeelanay wiilkayga, aniga wiilka ay khusayayt, saasaa inta isku dhufsaday bay tiri baan waxaan damcay, suuqa aada sun
doono waa baxay bay tiri sunta dhurwaaga dhibtas bahasha la yidhaahdo baan soo gatay bay tiri dhib baan soo gatay dhibtii markaan soo gatay gurigaan la imi keligay baan ahay dhibtii baan walaaqday markaan dhibtii walaaqday sankaan qabsaday bay tiri ninkii baan wacay waxaan ku iri xanuun baa ahaye ii imow waxaan ka baqayaa ilmaha yar inuu baktiyo intaan maqnahay intaadaan dhinto markaan dhinto naftu iga baxdo in ilmaha yarka ahi uu dhinto isaguna baan diidayaa bay tiri oo dar ilaahay dee maryo iyo isku ceejiyo ama gaajo u dhinto ilaa ninkani hadduu doono fiidkii buu imaanayaa markaasaan waxaan idhi sakaraad baan ahay wadnaha layga hayaa tamar aan ku istaagana malihi maxaan rabaa qolkan galay qolkii kale waa furay sakatuuradiibu sitaa qolka iyagii caadiga ah jiifka ahaa cunugu joogay baan u furay kii kalena hoostaan ka xirtay waxaan rabaa inta aan dhimanayo anigu inta ay naftu iga baxayso inuusan ii soo gelin albaabkan hadduu gargaraaco isla markaba cunuga hadduu arko albaabkan dee jebin iyo sheeko noocaasa intay qaadanayso baan anigu naftu iga baxaysaa bay tiri wax badanna waa soo gatay waxaan rabaa bay tiri inaanan kala joojin digdigdigdigdig hal mar isdhaafiyo naftu ha iga baxdo aabahay ciilkiisa bahasha waa soo gatay ninkii baan wacay bay tiri halow ha hebelow reer sakaraad baan ahay maaqaan wadnaha laygay soo boodana faanay ima wiilkii yaraa baan idhi bay tiri telefoonkaan dambi wuu igu soo celiyey hal mar baan ka qabtay maxaa kugu dhacay dab waa damiyey bay tiri kadibna qolkii baan galay hoostaan ka xirtay markaan bay tiri furtay oo afka saa ugu qabtay